ilaahay waa maad iskala maanta maalin hore barta jirtay waxaa meesha u imaana maanta muhiimadaan u imaanay waxaa waa ikii bandhig soo wixii laga hadli kara maashan waa laga hadlay waa barisa camal u qarin kara dakhtarka waxaan umaleynaya ammaantiisa gaarsa aan ku soo bilownay waan wadnay haddana waan wadi doonaa abdulaad insha allah afar shay maxamed ayey waxaa la doorsamo 2013 ya saddex shay baan sheegi rabaa koo markuu soo galay ani waxaan dhahay dejiye majlitaamas ma jirto dejiye majlitaamas ma jirto culaan ilaa iramada seerka ilaa meesha mu degin ma qoos la dhaka kaga kacwa jira dejiye masaxa mise masaxa maaho ayaa gacantaa inay jirto maana isla qaana dejiye reeblo waa meeshan degay ceel ha loo duro reebal baa degay istalaala samaysa ma jirto koowaad midda labaad danta dadka daadaheeyaan dhe haddana matabes maho say ku taa idin shay dhegaysta kibanda 15 sano ilaa 15 sano ayadoo laga goynin dhadhaab sub county ma la bilaabin mase lama bilaabin waxaan u malaynay as-aaskeedii asagoo mp ahayn 2012 raggii isla bilaabo kow anoona jaga haynin iyo asagoo mp aan ahayn baa intaan fadhiisanay yaan program dejinay kibanda iyo rag bilaabo sooguma ahayn ani majda ma jirto anoo kibanda bilaabay oo kow awaqeyl aan ka bilaawnay aan ku xujina kuma xumaato jadwalka aan dejina muu shaqeymas muu shaqeyn kibanaaa ma jirtaa hadda ma jirtaa waxba maqlaya maa maa baa jira soo laama xorobin district liboyo district ma la keena mase lama keen liboyo hadda dhadhaab sama kala goono horta district muhiimadi lee ma taqaanin dhadhaab markii laga qoraya booliis ee 10 ay leedahay liboyona 10 bay leedahay meeshuu culaan isku warkaraya uu 10kii nafta iskaga qaaday 10 iyo 10 waa kala foofasamo xuseen intii soo la kace aboon intii soo la harasamo kol annaga aboon dhahna war isla leenahay wax naga sii soo saas mo districtna waa la keena administrative unitski inkastoo qayl dhexda ka imaatay waa la sameysamo iskuulsna ma la dhisla ma dhisin xaaji idris dheertu girls liboy secondary dhamaajaaley laba sigaale nasiib cali kune oo hadda asan la dhisi rabo soo saas mo baasas iska dawarkeeda maxaa soo raaca haddana deficiencies oo haddana badeeda hadda la wada laba sigaale deficient baa laga dhigaayaa dhamaajaale deficient baa laga dhigaayaa awaqayla oo kumaxmaatan deficient baa laga dhigaa soo hormar maho waxaan kaloo isweydiinaynaa baasir la bixin madaahyaana ugu horey masaxa ka horrey baasir intii la soo qaado dhadhaab la keeno intii la soo qaado dheertu la keeno intii la soo qaado lewaay la keeno weligaan maan aragna warkaa masaxa mise waa been soo sax maho midda u dambayso oon maanta u joogno aya gote iyo metosha metosha midda u dambeysa maanta aan joogno ani waxaan aan u bixiyey waxaan dhahay xoreeye xoreeye masaxa masax maho war soo lama xoroobin wiil baa jacama soo dhameeyey ma aadi kara bahal kale soomaaliya inuu shaqo ka doontay noqote nin baa inta joogaa asagoo xanuunsan lama qaadi karo ma aadi kara xagga anaga calool xumadin aan ku rafaadayna oo na dilaysa oo lagu rafaasanaa oo kibandi faraa qaxootiga may bixeen mise may bixin maanta maxaan u fadhinaa xajka xajka hataa waa la aadi lahaa waxaan u malaynaa hadda intaasoo qof oo kun oo meesha kibandi helan soo xajka ma aadi doonaan ilaahay ka sokow qofka ninka ragga libinta uu leeyahay in la siiyaa fiican samo maxamed ahay intaan sheega ma been baa mise waa run haddee runta gacanta kor u taaga waxaa la ii sheegaa jee ii sheegaysaa cuulahan intii passport qabtay intuu daahiyay uu soo galay 12 ahayen haddana meeqaaway turaab hadhii badheysa dhewli badheysa soo saas mo jidka indhiya sama tim yaa dhadhaabtuna jeemanana
لكن وحان ربا قفك وحبضا ما كان الله حانا انت الله ونسنو كان انيال لو انت انيال نسمو وحان ربا انت قف او خلق ما انت ما يسكوه ما تي ما اسمق لنا هيا تشيف تولين ساسا واتا واتوا كاي اسكدا دادك فرحة تغير ما انت way smaqlaan waayar ninkan UN ta oo asagana ma qallarna wixii saaf ingiriis ma u sheegi doonaay inta u banaay waxa yarna faasiya hawada ka xirne hada taala manta diyaar nama sama ma smaqleena manta hada taala manta aan dhisana man diyaar nama sama manta waxa ficna sagaal ka dabo culiya nin walba inuu neefkiisa geel u keeno samayn geel diyaar ma waxaan rabaa أفر فاتحه إن أنا ولا كان عمر نورت إن هذا جاه حلك إسكت دبتي وحقه إلى آخر قوة إلى هكوسيو أنا نجرب كذا النهاي دعاء ده أنت نخلقه أو تلك هذا إيه وادهيل إن شاء الله آمين واحد دن إن شاء الله غير كان دخن عليه ما تنه جرب بنكون هدولاد إن شاء الله أنا وجر مني أنا واستغني وحواي هذا جاه واتكون مع سنتاي أنا نجرب بنكون مرة بنا جرب بنكون هدولاد إن شاء الله أسرع أختار كدور تجري سما عثمان هدا واحد بو عرق صاح ولا لابه صف عمر انا هو دكتور كاد ما تنمو ورتاغنا و خان رواي سي ما دادا و خيدنبو اما او قلف ايمان دون او تو دنبه انا وان تاغنه توس ما قلو ابو و جوغا انا وان جوغا عثمان و جوغا محمد ولي جاده و خيدها ما دحي دحه سمو حسين مو تاغي هدا كيباني ان كرفان انور وس سيخنه او ميل ما اون سيخنه ماني كلا لسيني من كلا لسين ورميله بايدن كوك كيبانا يا اسكاله سوانا مبارين هيا انا لسقان كيبانا محمد هاي هو تي انا دتكلو ما هلينو دتك لايغا هو ما انا اسكو هلان لكن انغي كسو شقينا وحان كجوغ محمد هاي هو نغا تي انغا سو هر انغاس هدا يو كو ودعي او قدي كو قوان كيبانا انغا اسكاله ايشيدو كو جيرتا واده او دمبس مستر جاي